doorashadii xorta ahayd aan lagu shaashayn Benjamin Awal waa murta ay ku saabsan tahay faaladeen warku waana qalinkii Faisal Maxamed Cabdi Farfalle Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay bulshada caalamku ku qadarinayaan nabadgelyada iyo deganaanshaha ka jira iyadoo duruufo iyo marxalado kala duwan u soo martay hanaanka dimuqraadiyadda ee ka jirta Soomaaliland si ay uga mid dhaliso nidaamka xisbiyada badan iyo doorashooyinka xorta ah ee waddanka ka qabsoomay. Dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka alle ku guuleeyay Soomaaliland waa asbaabaha keenay sumcadda ay Soomaaliland ku mutaysatay saaxadda dimuqraadiyadda ee ka hirgalay mandaqada aanay dimuqraadiyaddu sida buuxda uga tisqaadi karin. Waxay dunidu la dhacday in 19 sannadood ee la soo dhaafay ay Isniintii toddobaadkan Soomaaliland hirgelisay doorashadii golaha wakiilada iyo golaha deegaanka oo la isku sidkay isla markaana noqotay doorashadii toddobaad ee waddanka si xor oo xalaal uga qabsoontay. Xukuumadda Soomaaliland iyo xisbiyadii la qaatayba waxa ay ku amaanan yihiin in ay u badheereen inay u babacdhigaan doorashadan oo ahayd mid laba jeer ka culus kuwii hore. Dhinaca farsamada iyo xagga garsoorkaba waxaana goob walba la dhigay laba sanduuq iyadoo 6 doorasho ee hore ay codbixiyayaashu ku codeynayeen sanduuq kaliya. Ummadda reer Soomaaliland waxa ay muujiyeen bisayl waxayna u codeeyeen si ilbaxnimo leh oo nabdoon. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliland sareeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale ayaa waxa uu mahadceliyey dadweynaha reer Soomaaliland oo xusay in maalintii Isniinta ahayd ee 13-kii bishii May ay wada noqdeen boolis oo qof waliba uu dhinaciisa ka ilaalinaya ammaanka iyo xasiloonida dalka. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland waxa uu intaasi ku daray in maalintaasi dadweynuhu ay nidaamka dhowrayeen isla markaana aanu jirin hal kiis oo lagu diwaan galiyay buugga dambiyada ee saldhigyada dalka. Xubna ka mid ah goobjoogayaashii caalamiga ahaa ee ka socday dalalka Afrika ayaa Jamhuuriyadda Soomaaliland ku tilmaamay awooddii dimuqraadiyadda waxayna si weyn u majeerteen dimuqraadiyadda doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo dowladda hoose ee 13-kii bishii May ka qabsoontay dalka. Goobjoogayaashaasi waxay xaqiijiyeen inay Soomaaliland ay xoojisay hanaan dhaqameedka dimuqraadiga ah oo u sahashay inay noqoto dalka ugu awoodda badan dhinaca dimuqraadiyadda ee gobolka Geeska Afrika. Waxa kale oo ay ku tilmaameen in dimuqraadiyadda ka jirta Soomaaliland ay waji gabax ku tahay dalalka qaniga ah ee Afrika oo madaxdoodu ay lugta hayaan hanaanka dimuqraadiyadda. Master Gareg Milisi iyo kooxdiisu waxa ay sheegeen inay Soomaaliland ay dimuqraadiyadda u adeegsato si ay bulshadu wada jir ugu noolaadaan. Xubnaha goobjoogayaasha ahi waxay warbixinta ay ku daabiceen warsidaha Daily Maverick ay ku iftiimiyeen in Soomaaliland laga baran karo in aan hodantinimo dhaqaale lagu gaari karin dimuqraadiyad, waxayna tusaale u soo qaateen in miisaaniyadda Soomaaliland oo qadarkeedu dhan yahay 200 milyan oo dollar ay haddana Soomaaliland ku tallaabsatay dimuqraadiyad naadir ah. Waxayna ka marag fureen inay Soomaaliland ku shaqaynaysay muddo dheer fikir ah inaad waxa ugu badan ku qabsato waxa ugu yar ee aad haysato. Waxayna Soomaaliland soo bandhigtay inay hirgelinta nabadgelyadu aanay u baahnayn maalgelin dibadeed. Haddaba waxaa haboon in bulshada iyo saxaafaduba ay ka dhursugaan natiijada komishanka oo laga fogaado wax kasta oo tashuush ku furaya doorashooyinka, isla markaana laga fogaado wararka manaawaalka. Inta waxaan ku soo gabagabaynaa faalladii warka oo halku dhigeedu ahaa doorashadii xorta ahayd yaan lagu shaashayn Benjamin Awal, waxa qoray Faisal Maxamed Cabdi Farfalle, waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Saaxiib Cabdi Goole.